ciid madax xooga dalka iyo hareerada xurayowka deegaanka iyo geeka mudokala howlgal iyo koodan deegaanada dhiyo galbeedka baridka Buulburde ee gobolka Hiiraan gudoomiyaha degmada Buulburde Xasan Maxamed Cabdi xaliban Cabdaliif Maxamuud iyo Kornel Cabdinaasir Sheikh Cali iyo kumide saraakiila iyo masuuliyiinta hoggaamiyasi howlgalkaasi tii ciidanka ayaa deeri deegaanada dhagaxley kulgubadle iyo xareere iyo boocadle oo al shabaab iyo fariisimo kala hayeen walina ciidanka burburiyeena fariisimo iyo shabaab iyo kala hayeen sidii ay sheegeen saraakiila iyo han dawladda hoggaamiyay howlgalada Hiiraan sida ogsoonahay howlgalka wajiga koobaad wuxuu ahaa bariga Hirshabeelle Hiiraan iyo Shabeelada dhexe hadda waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay wajiga labaad ee dagaalka inuu bilaabana sidoo kale tod gobernatoraha gobolka mudane Cali Jeefta Ismaan asigana wuxuu ku dhawaaqay in wajiga labaad ee dagaalka ama phase 2 uu bilaabana sidaas darteed wajiga labaad ee bilaabana hadii lagu dhaha waxa kugu soo dhaca galbeedka Hirshabeelle kugu soo dhaca marka dadkii deegaanka ciidankii dib u xoreynta galbeedka Hirshabeelle ama galbeedka Hiiraan diyaar waa hadda waa arkaysid saakay howlgalkii oo deegaano badan aan ku soo marnay ayaan hadda waxaan joognaa DB runtii howlgalkan sidaas ayuu u bilowday waxa halkan ku sugan oo arkaysan xildhibaankii Hirshabeelle xildhibaan Cabdiladeef sidoo kale korneelkii Korneel Cabdinaasir iyo Abanduule Jeello sidoo kale nabadoonkii waa socda saraakiisha kale toodna way socdaan oo deegaanka marka anaga waxaan naga go'an deegaankeena oo xuraha naga go'an kasoo bilaaw baladweyne ilaa Johor inaan xureyno naga go'an dhul aad baaxadiisu u weyn tahay dadkan deegaankuna diyaar ay u yihiin inay xureeyaan marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxda state-ka waxaan codsanaynaa garab istaagii dowladda aan codsanaynaa waxaan rabnaa inaan dagaalkan galbeedka Hiiraan aanan loo kala harin sidii dagaaladii hore phase 1 kii aanan loo kala harin dagaalkan inaan loo kala harin aan diyaar u nahay annaga waxaan diyaar u nahay inaan gobolnimo aan qaadano gobolnimo inaan qaadano beerahena dhulkeena iyo dadkeena inaan ka xoreyno ka dul qaadno nimanka khawaarijta ee nabadiidka hadii dadkan waxay u soo diyaar garoobeen inay gobolnimadaas qaataan ayna gunnimada ka tagaan 15 sano ay gunnimo ku sugnayeen waxaan rabaa inaan u sheego dadka inta hadda aan joogno waxaan diyaar u nahay inaan cadawgaas khawaarijta ah deegaanka aan ka xoreyno saaka ayay bilaabatay mana juuji doono hadii aan la idmo waxaan rabnaa garab istaagii dowladda ayaan rabnaa war inaan diyaar mu nahay dhulkeena xoreysano diyaar mu nahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh gobolka Hiiraan iyo madkale kanagadii gobolkiin ka horeeyay sida tooska aan ku bilaawada howlgalada ku dhanka ururka Al-Shabaab nanaga kale koonfurta baladka ah baladweynaha iyo saasato meeba ku soo day howlgal uu hoggaamiyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeefta Ismaan Zamzam Maxmuud wartel karlaadi baladka Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha